asalaamu calaykum waxaa la soo warayaa in koob k oktoobar ay diyaarad maraykanka kasoo duushay ku dul burburtay xeebta masaashusata ee maraykanka kadib markii gantaal casriya oo maraykan ah lala eegtay ee la toogtay diyaaraddaasi waxay siday koob iyo konton sarkaal oo waxaha kala duwan ee ciidamada ah oo masar maraykanka loogu soo tababarayay laakiin sarkaalkii koob iyo kontonaad uu ka hadhay isaga ou keli ahina uu ka badbaaday uuna ahaa cabdulfataax asiisi xogta noocaasa cid caddayn karta iyo cid beenin kartaa ma jirto laakiin marka waaqican ninkaas siisi loo fiirsado in la rumaysanayo ayay u badanaysaa ninka la yihahdo abdulfataaxa siisi ee masar haysta ee iminka soomaaliya gacanta lasoo galay aragtiyaha ka soo baxayaa marka la isku soo xoriyo waxay dhigayaan isaga iyo ninka la yihahdo abiy axmed labada ninba inay yihiin rag mousaad la shaqaysta rag mousaad soo tababartay ama rag yuhuud dabada ku haya sistemkooda iyo nidaamkoodana uu yuhuud dabada ku hayo aynu haddaba si gaara ugu dhaadhacno xogaha ninkan siisi laga soo tebinayo sida wargeeska carabiga koob ylabaatan uu qoray ojulaay eeauaaraaan xaakhaamka ama wadaad yuhuudeedka ugu weyn sacuudiga iyo jasiiradda carabeed sida uu isagu isku magacaabo ee yacquub yisraa'iil hardzog ayaa uga digay in inqilaab si hoose u socda oo milateri uu siisiiyo nidaamkiisa biyo ku soo aadan yahay in wadaadadii ugu waaweynaa yuhuudu uu sidaa yidhaahdo waxay muujinaysaa inuu siisi yahay nin ay meesha ku ilaashanayaan ninay meesha ku rabaysanayaan nin meesha iyaga u jooga waxau wargeesku ku darayaa inay afgembigaas wadaan madaxka agdhow siisi oo salugsan siyaasadda uu kula dhaqmayo dagaalka qasa kagaabiska nidaamkasiisi uu ka gaabinayo u gurmadka qasa waxtarista walaalahaas falastiiniyiinta ah iyo sidoo kale in amarada israa'iil uu hoggaansamayo oo marinka rafax markaay yidhahdaan furana u furayo markay yidhahdaan xidhana uu xidhayo dhacdooyinka raabada masar meelka dhac kuwa ou askar masaariya lagu laayay inay dhaceen intii qadiyadahaas isbiirsaday ee qasa ku dhowaad sannadka ka soconaya inay ciidanka saraakiil ka mid ihii ka gadoodeen oo ay doonayeen ninkan inay inqilaabaan ayuu xaakhaamkaasi giebe xa ka muujiyey waxauu hadalkiisaas kusoo gebagabeeyey xaakhaamkaasi in uu ka baqayo in qasriga siisi uu noqdo sida qasrigii ciraaq oo ahaa qasrigii ay qoyskii boqortooyada ee faysal iyo ehelkiisa ku gumaadeen inqalaabayaashii isku magacaabay askarta xorta ahi kun saaqosieed yo kontonkii waxaa hadalka xaakhaamkaasi taageeray twityo laga masaxay boggar rasmigaah ee siisi sida wargeeskaasi dhigayo oo qadiyadda warkeeda xamaasad usii sameeyey waxau xaakhaamkani <muchimit> sidan leeyahay iyadoo burburka masar cidda ugu weyneed dintu ay igu jirta ay tahay israa'iil sida buugta doctor mostafa <muchimit> maxamuud ee siyaasaddaa laga dhadhansanayo iyo sida uu dhigayo <muchimit> buugga dagaalka basaasyada ee qarniga koob iyo labaatanaad mar la qabtay basaas masaari ahaa oo mousaday soo tababartay oo loo soo diray inuu derso haddii biyo xidheenka weyn ee masar nukliyeer ay israa'iil ku dhufato saamaynta uu yeelan doono iyo marka loo eego sida israa'iil ay u doonayso labada ilood ee kaabayaasha dhaqaale ee masar ugu waa weyn in ay warkooda soo afjarto iyadoo kanaalka suwiysna ka dhinac dhisaysa kanaalka bengorian webiga niilna ku jaraysa biyo xidheenka etoobiya ka dhisayso xataa wargeeska hartzek ee yuhuudiga ah ايا اكتوبر لباكو سقال يوتبان كي باهي يي مغالو عيوان وقرد يقاي هو يذين يهود يدا هيد إساقو ومركا باكو تلمام إن ندام كي سمام لأوكو سيسي سيدي اوها ندام كي حسن مبارك مركي مدهرات كو سيدي اكسدي وحو قراغا مقال كاسي حسي إن هو يدي ايا هيد يهود يد مقرب يدا ولو رنشري مليكة تاني لكن دورات المغرب أيام مركيبا سيدك دك اه حوك تاس لخصو بياني سي و دجال هذا كج شيء إيه دوين بدنو كمدة شديد دعدة سلسلة سؤالتي أي علامة سؤال سارتي سبب تأي دولة المغرب سيد دك دجا موضوع عنه مية دوسي سي دجال كسيدا صورن و جا يوجا كج شيء لانك كلام وقري ورجيسكا The Washington Institute for Near East Policy صدق تومان كي ديسمبر لما كنت استديو تومان أي أمري حكومة ديسا إن هديه يرتقن كي كي يهودو أي مصر كلها هنشرين dib loo soo nooleeyo waxaana uu u qoondeeyey laba iyo toddobaatan milyan oo dollar oo shacabkaas masar ee saboolka ahi ay ka qatan yihiin waxaana uu afcad ku yidhi cidna kama sugayo inay isiiso dhaqaale aan soo noolaynta raadadkii yuhuudeed ku maalgeliyo soo noolayntaasi waxay agtayda muhiim uga tahay sida ay uga yihiin soo noolaynta raadadkii faraaciintii roomankii islaamka iyo qabdiyiinta oo ah kristanka masar oo hadalkasiisa laga hayo taasoo mar kale farta ku gudaysa ninkan iyo yuhuudda waxaa ka dhexeeya sida u dhigayo wargeeska insaan media studis lix sano gudahood ciisi ninka la yidhaahdaa toddoba jeer haddaba lix sano gudahood toddobo jeer ayuu kalano la qaatay xubnaha yuhuudda ah ee kongareska maraykanka oo qura iyagoo qura intuu gaarula baxay uu kalema ay leeyihiin la qaatay taasoo markane farta kusii gudaysa xataa sida ay al jasiira ku xustay maqaalka ay ciwaanka uga dhigtay ciisi ow adiga iyo islaamka maxaa idinka dhexeeyanoofembar وهم مغالكا يكو سوا بندكتاي بلك ديب انقلاب كيو سمي يي انو افعاد واشنطن بوستي كو يري مرسي انا دعسا يي مشروع وينو بسكسو كسو غير هين انت مدحلة دي سو عيدا مانا يسو اي وحا ويسكو دي يي انو ديبو سو اسلامي غاها يي خلافة دي افكي سهد الكاسا لغا هيا واهل بل اه كدب مركيو انقلابي محمد مرسي سنة كدب افكين بيجي سي اساقو او لاحظ لي صحافة دا العربية وصحافة دا وكم من الصحافة ضاع إيمي كبل لشرة نظام كجميسي جاء يقول ايه كفلسطين هيستي يهودا أيو كيري ما أقران أيو إن نظام ديني اه ومصر أيه ومصر كده اسمه وأنا جا أيه كم مسؤول أخلاق ضقيم كم مبدأ يدا ايه يدين تبع وريدي أيه كل على سي حتى مدينة المسؤول كتاعي مركز وقائد كيستي حتى دين تنا مسؤول كأ اه سي سي سيدا وكيس كقصة نظام كيس وهر تاجين يهي حتى ولا ديدي يهود أيو ديجي يعني لو إن غلابي كرو وحي in si walba uu yuhuudda muddaac ugu yahay markaad eegto xataa sida masar ay ula macaamilayso handadaadda ugu weyn ee dhaamka itoobiya laga dhisayo ah waxaad moodaa inay dhabbaha u xaadhaysaba dhammaystirkiisiyo in dhaamkaas la buuxiyo oo webiga la jaro dowladda masar ka dhisan saasaa dareemaysaa maadaama uu yahay dhaamkaasi handadaada ugu weyn ee masar maanta soo food saartay waxay ahayd dagaalka ugu weyn inay masar ka gasho laakiin anjabaad iyo booti iyo hadal meelaha la mariyo oo qurabay kaga koobsatay marka laeego siyaasadaha xukuumadda masar waxa ay ugu gacan jirtaa maraykan iyo isra'iil sida ay doonayaan ninkaas a siisi ama isaga laftiisu yuhuudi ha ahaado ama ninay yuhuudi tababartay ha ahaado muusaadu ay soo diyaariyeen ama hooyadiii yahuudiyad ha ahaato abtiyaalha u ahaadaan amaba si kaleha ula xidhiidhaan ama xilka iyagu ha saaraane waa nin yuhuudi ugu gacan jira wax kasta oo isaga ku saabsanina taas ayay muujinayaan ninkan kalee la yihahdo abiy axmedna isaguna waaba nin israaiil lagu soo tababarayba oo diyaarsan oo warkiisu a caddaan labada nin ayaa maanta inta soomaaliya laysugu keenay la doonayaa in ciidamadooda inta meel laysugu keeno ay soomaaliya siyaasadaha muusaad ka dul fuliyaan oo meel la degay iyo digaabaasaha ay ka dhigaan wasalaamu calaykum